baba loo sameeyay oo ay uga hadleen dowlad goboleedada kaleetood waxa la eegayo waa danta iyo maslaxadda shacabka soomaaliyeed. Imaaraadka iyo sacuudigaba marka la yidhaahdo cilaaqaadka ganacsi iyo danaha nagala dhexeeya kuwa hadda qadar nagala dhexeeya maahan sida loo akhrinayo dareenka dadweynaha iyo xuuraanka ka imaanaya ayaana ka tarjumayna go-aan qaadashadeennuna ayadii ku salaysan tahay. Sidoo kalena waa rajaynaynaa dowladda federaalka naftirkeeda guuxa dadweynaha inay tixgeliso ama shacabku meesha u badeen. Lama dhihi karo horaan u joognay dhaqaalaha ay leeyihiin ayagaa leh. Waxa naga dhexeeya waa aragtiimo iyo habdhaqan iyo hab ganacsi iyo system dowladuhu ay wax isu weydaarsadaan ama isu dhaafsadaan ayaa naga dhexeeya. Ma ahan mid amba dana gaara looga dalbayo ama beegin oo baryo gaara mid ah ma ahan. waxaan eegaynaa maslaxadda iyo danta guud ee shacabka. Gacan dhaafidu ma jirto. National Forumkii ayaa looga hadlay kulankii ugu dambeeyey in aragtiimadan wax laga bedelo. Maadaama stakeholders la yahay, hadda waxaa fiican in la isku dhowro arrinta sidan maaha marka la yihahdo in laisugu soo noqdo wax laysii yihaahdo siyaabo badan loo gudidiyo wax laysla wada ay noqotay noqoto go-aanka la qaatay oo mid laga wada tashado maahayn. Stakeholders aanaan ku yiriba macnaheedu waxa weeyaan dowladdu waxay ka dhisan tahay dowlad goboleedyada wadatashi iyo wada shaqeyn iyo qaabaa ka dhexeeyo wixii tala guuda iyo wixii qaab ay jiraan oo isiil dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay u dhexeysaa oo galmudugna ay qayb ka tahay marka kama sii hordhacay.